gudida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa kulan saxaafadeedkani oo saaka ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer waxay kaga hadleen mudaharaado maalmihii u dambeeyay ka socday magaalada Burco. Waxaanay gudida nabadgelyada ugu baaqeen dadkaasi mudaharaadayaasha inay joojiyaan mudaharaadkaasi isla markaasina ay ilaaliyaan nabadgelyada magaalada. Waxaana ka mid ah hadalladoodii maalmahan ama laba casho magaalada waxaad moodaysay inay ka soconayeen dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqaas waxa uu ahaa kacdoon aan ma aad u abaabulayn laakiin muujinaya fawdo. Sidaa markay tahay waxaa nagu waajiba inaanu ka hadalno oo la hadalno dadweynahayaga wax hawsha keeni kara maanta oo fawdo keeni kara inaan jirin. Muwaadiniinta ama madaxda qaranka horena waa loo xidhay waana la xidhi doona. Laakiin muhiimadda waxa weeye nabadgelyada gobolka iyo degmada inaynu ilaalinaaba fiican. Waan ognahay dadka waayeelka iyo dadka aqoonta lihi inaanay ka qaybgelaynin in fawdo iyo mudaharaad la sameeyo. Laakiin had iyo jeer dadka taladooda fudaydka ku jiro ama dhallinyarada waa laga yaabaa inay wax ka dhacaan. Maxaan soo jeedinayna haddii aanu nahay gudidii nabadgelyada ee gobolka Togdheer, wixii dhacay waa qadarka Ilaahay bay ku dhaceen. Cidna way yeelanayaan, sababna way yeelanayaan. Laakiin wax dambe oo dhaca in laga taxadiro oo layska ilaaliyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada Burco, Burco ayay u dantahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inaan kulley gaadiid waxaan badnayn baa la jabiyey. Waxay ahayd un ciidanka nabadgelyada ilaalinaya yaad moodaa kahortagii dhallinyartii. Dhallinyartii lafteeda waxa weeye in loo caqli celiyo oo wixii jira la sheego. Mushkilad ma aha, waa la dhammaystiri karaa oo wax problema gudaheega gudiga nabadgelyada u fadhiya. Laakiinse dadka duca meelaha maartay ka soo sida igu maqaala inay dad waaweyn ku jiraan, dadka waaweyn hanoo yimaadaanoo gudiga nabadgelyada ha u yimaadaanoo waxay tabanay hashadka. Laakiinse in dhallinyaro yaryar oo 15 jir ilaa iyo ka u badan waa 72 jir wey. Markaad sidaa u saftid waad yaabaysaa. Magaalada yaynaan iska jijabin, yaynaan laamida taariikh ku gubin, yaynaan noqonin in jidadka la xidho. Waxaan leeyahay gobolka salaadiinta, cuqaasha, culummada, waxaan leeyahay nabadgelyada qayb ha laga qaato. Waa bishii xasanaadka iyo sadaqaadka iyo waxa weeyaan waxa wanaagsan iyo asxaabba naaska laga shaqaynayo maaha bishii sharka maaha. Shaydaankii baa la xidhay, albaabadii jannada furan. Qof waliba inuu xasanaad shaqaysto oo wanaag ka shaqeeyo ayaa u taalla. Magaalada mudaharaad horena kama jirin, dhib horena may oolin. Ninkaa sarkaalka ah ee korneylka ah ee militariga ah Jaac Maxamuud Aadan Doolaal arintiisii ayay ka kacday. Xadhigga Doolaal la dhagax waxba ka tari maayo, iyo ciidanka oo la laayo, iyo baabuurta oo la jajabiyo, iyo guryaha la jajabiyo waxba ka tari maayo. Dariiq loo maraabay leedahay oo loo raacaabay leedahay. Cid baa ku maqan, cid baa hawsha ku jirta, cid baa ka shaqaynaysa. Waxa weeyaan nacayb ma jiro iyo colaadatoona ma jirto. Waxaanu ugu baaqaynaa in dadweynuhu nagala qayb qaataan nabadgelyada guud ee gobolka, nagala qayb qaataan inaan taayir la gubin, nagala qayb qaataan inaan gaadiid la jibin, nagala qayb qaataan inaan tuugtu boobaysa bacdayaasha iyo meelaha waxyaaliin mataqaana aanay jaansiilin. Guddi nabadgelyo ahaan waxaanu diyaar u nahay awalan cid kastoo wax tabanaysa oo ka tabanaysa xukuumaddii maadaama aan wakiil u nahay iyadoon dhagaxna la turin taayir la gubinna loo yimaado la yidhaa wax aynkaasi aynkaasi aynkaas tabashadaasaa jirta. Waxaanu doonaynaa in wax nagala qabto maadaama dee dhagaxiiba uu dusha naga mariyo oo soo gelayo. Waxaanu ka jeclay in marka hore taladu ay nagu soo horeyso haddii nabadgelyadu inagu xumaato cidina joogmayso hore inu soo aragnay. Waxaan markaa ka codsanaya anoo afkii gobolka ku hadlaya anigoo ka xun waxyaabaha dhacdhacay labada maalmooda oo aan ka tacsiinayo dhammaan dadweynaha reer Burco in aynu mataqaana nabadgelyada in labada gacmood isugu keyno. Ibraahim Faarax Macaan, Yemen TV, Burco.